بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم ميل كسح ونقل سان قادان وبرامج كني سومالي ميريا على بعض ستوس وقدوتان من يابلس برامج كني وحيس كتو دبريدا صاحب كي سكرية آدن أولو يغان حيقة رمضان كريم ميل كسح ميل كسح نقل سعطان وانا برامج كني عام بحيي سومالي ميريا برامج كن قاركا ما تواحن كسو قادان إن دقالة دي شلي صبحي كدا عين مقالة بوساسو تولو كدو أولو يغان أفور هل كاسي واي كجوريدين dad tirada lagu qiyaasay dad ka badan 75 qof oo inta badan u badan ciidamada maamulka Puntland. Waxa leenay Allah u naxariisay ciidamadaasi shalay ay gacanta ka xaq daran ay ku dileen magaalada ama tuulada loo yaqaan Afurur oo ahayd goob ay degan yihiin ciidamada Puntland. Si kastaba ha ahaatee dadkaasi tirada badan ee la sheegayo ayaa waxa ku jira dumar, caruur iyo waliba rag waayeel ah iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada. arintaasi meesha ka dhacday mas'uuliyadeeda ayaa qaadaya inkastoo talada ay tahay talada eebe ay geeriduna xaq tahay yaa mas'uuliyadda qaadaya ciidanka dhan ee xira iyagoo fadhiya loo soo galay ee cagta la mariyay barnaamijkan waxaan ka wareysanayaa Yaasin Ducaale oo xogwaal u ahaa arrimahaasi meesha ka dhacay isaguna shaqsiyan ah dad ka soo jeeda deegaanka loo yaqaan Afurur ama buuraha galgala deegaanada ku dhow dhow Yaasin Ramadaan Kariim waad ku mahadsantahay inaad casuumadeeda aqbashid maanta Cabdar aad iyo aad mahadsantahay imaad isiisid jaaniskan oo kale aan igu wareysatay halkan horta marka hore waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday geeridii naxdinta lahayd ee ku timi iyo gacan ka xaq darana ay dishay ayaan tacsiyeynaya Yaasin dagaal baa shalay meesha ka dhacay oo wax la yiri ciidamo meel iska fadhiya la qaaday waa maxay sababta ciidankan Puntland meesha deganaa waan ognahay inay nimanka loo yaqaan Al-Shabaab ay ka dhaxaysa xuduud ay wada degan yihiin in meeshana cadow ku xigan way ogyihiin waa maxay ciidanka dhan ee dowladda ee hub iyo technika watay ee iyagoo hurdan laysaga soo galay ciidanka maxaa ka khaldanaa ciidanka Cabdar mar labaad aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayaa dadkana daawanayna sidoo kale ugu mahadcelinayaa su-aashaad weydiisay oo ah maxay tahay sababta keentay in ciidan dhan oo joogay weliba meel xuduuda oo weli uu dagaal ka socday in sidaas loo xasuuqo maxaa keenay Cabdar usaad la socotid barnaamijkan la yiraahda galgala iyo aaga waxa ka socda oo labada dhinacba waa waxay ka soo qaateen dadyo kale ay ka soo qaateen oo barnaamijka iyagu wataan weeyaan oo maaha barnaamijdadyo kale ka soo qaateen barnaamijka hadda maamulka aad magacowday sida Puntland oo kale Puntland waxay ku qaadataa waxa weeye mushaarooyin waxayna ku qaadataa Mareykanka dadka dalka Mareykanka ee weliba jooga Djibouti ayaa waxay ku qaataan ay yiraahdaan waxa jooga dad argagixisa ah waana dadkii ugu horreeyay ee soo tilmaama una soo tilmaama inay jirto buurta galgala iyagoo aan gargixisada ogeyn inay jirto buur la yiraahdo galgala argagixisana halka ku nooleen ee dad deegaanka ah ay isu urursadeen meesha isku urursadeen dadkii u yeedhay weeyaan oo yiri meesha argagixisa ayaa ka jirta meesha waa lagu abuuray miya wadal la abuuray weeye markii dambena noqotay sax noqotay imi isku soo urursadaan markii dambe noqotay in ciidan intaa leego argagixisay ay isku soo urursadaan meesha marka waxay ahayd Puntland dadka u tilmaameba argagixisada imay tahay hooy lagu dhuuman karo si ay u qaataan ugana helaan lacag iyo ay ka qaataan dadka ama wadamada shisheeyaha deegaanka dadkan degan buuraha galgala iyo eriyada ku dhow dhow soo dad asal ahaan kasoo jeeda maakhirbaha sida the kolley Cabdi Uusa la socodka juqraafi ahaan waa dad halkaa degan oo dhulka iyaga ayaa leh dadkan deegaanka degan reer miyiga iyo dadkan buuraha deganba iyo nimankan Al-Shabaab ka meeshooda jooga miyaan wada hadal ka dhaxayn miyaan wada hadal ka dhaxayn ay oran karaan naga baxa Cabdi Soomaali oo dhan sida la socotid argagixisa waa joogta oo magaalada Muqdisho magaalada madaxda Muqdisho oo aad ogtahay inuu ciidan shisheeye joogo inay dowladdii joogto lacagyoga iyo ciidanka joogana aad ogtahay ayay ku jirtaa oo dee dad ku baxaya oo naga baxa ama naga taga maaha waana ku yoosii helay meel buura oo de buuraha de waxa weeye galgala ayaa aad aragtid meelaha aaga aad aragtid waxa weeye waa meel iyadoo dhan aadan qofka ilaa hadda intii isu jira aadan arkaynin weeye oo aad u adag tahay qof inuu meeshaad kula degaantid gawaadhina ay gasho marka meeshaas oo kale de wada hadal hadday ku baxayaan marka hore ma yimaadeen hadday leelayay naga taga haddana dib ugu noqono taariikhii sanadkii 97 iyo 98 xilligii Al-Ittixaad ama akhwaan muslimiin kale oo oran jiray cabdilaahi yuusuf ku dagaalamayeen boosaaso iyo deegaanada gobollada bare
buuraha galgalay galeen markii ciidamadii Puntland iyo ciidamo beeladkii iyo qabaailada oo dhan isu tageen ka saar kari waayeen beesha meesha degtay reer maakhriba u tagtay si toos ah ula hadlay oo yiri la dhaafa dhulkiina waa kuu ka baxay miyaan hadda haddaydan Puntland ay difaaci kareen ama aanay maamulada kale ee Soomaaliya ka jiray difaaci kareen miyaan mari kareen wadadii aad hore u marteen oo kale abdowde laba arimood baad isku khaldaysaa mid waxa ay ahayd dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo markaas wadada Soomaaliyeed oo de markaa meesha isku urursaday bay ahaayeen waana dad isaf karaanaysaan wadada aan u socon markaas imay dhig islaam daariyaan ama u socon imay dagaal imay xukunka marka ay kala wareegan Puntland uu bay rabeen waana dhinacana waa laga soo markii dambana meeshaas ay galeen hase ahaatee dad wadada hadal baa lagu dhimay wadad Soomaaliyeed oo bay ahaayeen oo waxa ay ahaayeen diwiilishi meesha u dhashay bay ahaayeen een marka waxa way dowlad hadal baa lagu saar kara laakiin nimankani ma hata al-shabaab waxa sidii dirin nima kare magacyo kale la baxeen waa dad ajnabiya waa dad Soomaaliyeed waa dad reer kasta iyo qabiil kasta isku jira een ajnabi wadamo kale ka yimina ay meesha joogan ma aha niman yeelaya war naga baxa iyo wada hadal iyo oday soo hor fariista maxaa marka een arintan hadda dambigeeda la saaraya dadkan dhintay ee Allah uu naxariistay maalin Rabadaan oo dhintay gacan ka xaqdirnaa idisay dambigeeda la saaray ma maamulka Puntland baa la saaraya ma maamul beeladiyada meelaha digan baa la saaraya ma beesha aad kasoo jeeday buuraha galgala sheegta inaad leedihiin baa la saaraya yaa la saaraya dambiga dadkan een waxa la saaraya een dadkii markii hore u yeeray oo u sheegay ma jirto buurta galgala ay jirto oo markii hore u baaqayay ee lacag iyo kaga soo qaatay dadka kale waa maamulka aan wada qabiil iyo reer ka hadlimaayo waa maamulka waxaad leedahay dad baa u yeedhay oo u sheegay in buura la yiraahdo galgala ay jiraan waa kuwa dadkaas waxa weeye waa maamul la yiraahdo Puntland ayaa waxa u yeedheen lana socodsiin imey tahay meesha lana og yahay imey ku qaataan oo diyaarada yimaadaan oo gawaadhi la siiyey oo ciidankooda xitaa lacag iyo lagu siiyaa oo mushaharooyin ku qaata meesha kuwaas ayaa ah kuwa een ay saarantahay mas-uuliyadda dadka ay imey difaacaan waxay joogaan boosaaso agtiida dad masaakiina oo ciyaal yaryara oo aanay mushaharadiisiin laasi tan yeerisaan mushaharadiisiin ayay waxay ku hayaan een xuduudda ay markaas een al-shabaab meesha ay ku jiraan wiilasha kunka dollar qaadanaya een ka soo qaatay Mareykanka een qalabka iyo gawaaridana waxay joogaan boosaaso agtiida joogaan marka waxaa qaadanaya mas-uuliyadda ragga maamulka haya ee waa la dagaalamayna masaakiinta dadka meesha degina hodaya oo marba intay u soo qaataan shaati leh iyo gawaarinta ku maraan meesha leh weyn difaacinaayo waxa weeyaan argagixisadan la dagaalamayna yaasiin waxa jira mas-uuliyadda qaaday yaasiin waxa jira ciidamadan ku dhintay shalay Allah u naxariistay goobtaasi waxay ciidamo ku abtirsada maamulka Puntland waxay idinka idin gaara beeshiin maxay idin gaara ciidan baa ka dhintay maamulka dawladda magacooda ku shaqeynayay maxay idinka idin gaara ilaa shalay aad ilaahadaha uga hadlaysaa anigu de maamulkaad sheegaysid meeshaad ku ogtahay iyo meesha ku dagaalameen iyo cidi laga dilay garan maayo dadku Soomaali dhulka dama wada lahaa dhulka waa la Soomaali waa la wadayahay laakiin waa la kala degan yahay meesha de reer bow badan haddii maanta la soo weeraro magaalada la yidhaahdo Sool ama la soo weeraro Buuhoodle de reer bow dhamanaya dhimashada dhibaatoduna kasoo gaadhaysaa lama oran karo wiilka gaalka ayaa ku dhashay inta Facebooka la galo haddii 10 la iska soo qorto la yidhaahdo 10 baa reer heble ka dhimatay 10 kale reer heble ka dhimatay waa la iska soo qori karaa laakiin de waxa saxda ay runta waxa ku dhintay oo meesha ay dhibaato weyn ka soo gaadhay dadka masaakiinta ee degan halkaas Puntland hoosaasisay muhadlada marka Puntland baa arrimahan oo ka dambaysay hoosaasisay dadka Puntland waxa weeye waa caqabad kale oo labaad waxaad arkaysaa dadka al-shabaab iyo dhibka arkaysaa waxa ka daran maamulkan aan ummada meel la u wadin hoosaasinayna intuu gaari soo qaato oo meel qandaraas ka soo qaato dadka wareerinaya oo isaga dhigaayay mid difaacaya dadkan waa hore tashan lahaayeen waa hore waxay rabaan sameyn lahaayeen laakiin maamulka Puntland ayaa ah maamulka Puntland baad ilaa hadda eedeynaysaan maxaa cadeymeed u haysan maamulka Puntland inuu isagu sabab u ahaa dhibaatadii shalay dhacday abdi adiga sheegay laftigaaga ayaa sheegay imey meesha ay yihiin dhulka Puntland horta waxa weeye waa maamul maamulkaana ummad baa wada samaysatay dad baa wada samaystay inkastoo dee khiyaama dhacday oo dee hal reer gacanta u gashay maamulkii Puntland la oran jiray laakiin wax dhiba ma leh laakiin waxa dhibka keenay waxa weeye boosaaso iyo meesha intay isu jiraan oo kilometer isu jiraan waa garan kartaa ciidankan masaakiinta aad leedahay waa saxsaad oo la xasuuqay gaajaysay iyagoo sooman nimankan mushaharana ma qaadan
موح الله لوحي كو أفرام بيوان قاتل السعادين والله لاي قاتل اللي ويلاش كو حرقونا يا بوساس أكتي تشوغان إكييمي ميلاها كال كييمي وحي تشوغان بوساس أقول لعاك تقو قاتا ما لنبني كييما دو أمد حوينا بولان كنقضة أيا وحو كينا رير كيسا كونا بيلا مش وحقاك من بنتي قبل من ليه إن شخص رجل تقبل من ليه ورير بقدمت لكن رير بقدمت أف كورس يس رجل تقبل كبير من كمان دي منو وريكا بيشا كدنت ها وهاك يينو سارينا ايدا مركا ما حد ود سمعش واي ود سابج ايدا يينو سارينا يا ايدا ايدا وها اسكل لي كمشا لي مامول بانكا يا مامولكا وان سمي افغانستان لبا وي كور وخا دحاي 68 عسكري يا 200 او اسكو جير دد شعبه با بمبوين لو سو غلي لو قرخيي مدحتويده هورتيدا 300 قطا ساعه كدنتي wasiirka wasaaradda gaashaanka ee afghanistan wasiirka arimaha gudaha wasiirka kharajiga taliyaha ciidamada madaxweyne ku xigeenki inta uu is casireen abdi horta anigu la doon sawis casireen abdi anigu horta in ma simi karo afghanistan iyo buldan waa reer wey waa oo kamida somali oo ma simi karo ma oran karo in afghanistan iyo in buldan bay isku mid ah laakiin hadaan saad in aan hadalka ka u dhigo in wasiirka amniga I don't know wasiirka shandigmale aanu maleenayo bidlaan waxa leeyin wax la yiraahdo wasiirka amniga en wuxuu idaacadaha kala aha wadarkiis ninki dhamaa ee mas'uuliyadda aha ee rabay la rabay inuu is casilo mar hadii intaas oo ciidana laga laayay en saraakiishiisi la laayay laga qabtay gawaadhidiisi la gubay inuu maanta is casilo inuu maanta uu yiraahdo intuu media soo dhex istaago yiraahdo maanta maata waxa lagu dilay habro iyo ciyaal baa lagu dilay habro iyo ciyaalku soo kuu ku dhalay maaha oo ku baalkii ciidankan dadkii dhalay soo maaha habro aad ka hadlaysid iyo ciyaalka aad ka hadlaysid marka maanta dadku rabay inuu difaaco ayuu ku diganaya digashan taa waqana haddii aad ku digto wasiirka amniga oo dhamaa inuu ku digto dadkii meesha lagu laayay ilaa haddana abdiyo madaxweynaha puntland uma tacsiyeedin dadka masaakiinta ama ciidankiisa aad u saaku hadlay saaku saaku hadlay hadlay waxay ahayd inuu arinta uu ka tacsiyeeyo ilaa haddana ilaa hadda ma hayno adigaa sheegaya meesha ku aragtay sheegaya meeshu ka tacsiyeeyay laakiin ilaa hadda ma arag aanu meeshu inta soo raatay afraat saacadood inuu tacsiyeeyay afraat saacadood ka badbaado hadda madaxweynuhu meel uu ku jirtaa idaacadaan uu ku jirtaa meel uu ku jirtaa een hadii aanu soo noqono een arimahan een wasiirku ka hadlay ee wasiirka amniga hadaladiisa waxa kamid ahaa waxa goobta ku dhintay dumar iyaal iyo odayaal iyo tira ciidana tamaqin teleg midingeysa marka tamaqin teleg drum teleg hadoonaan dib u ogaanno sheekada wasiirkan arintisa balse hadayno arinta inuu qabiil boo dhigno miyaana ahayn inuu gudoomiyaha baarlamaanka is casilo wasiirka wasaaradda waxbarashada is casilo gudoomiyaha qorsheynta qaranka ee Puntland is casilo intaas oo dhamaan is casilana beeshin ka soo jeeda Soomaa abdi horta mid laba su'aalood baad weydiisay oo isku saaran mid waa kan wasiirka amniga waa tiri imis casilo Soomaa muxuu is casilaa waa ninka garan waayay ciidankiisa uu tacsiyeeyo oo yiraahdo war ciidankaas inta leeg ayaa iga dhintay anaguna intaas aanu dilin anagu oran mayno war sheeg ciidanka meesha ku jooga waa hab military bay ku leeyeen marka dad difaacayaan arkay laakiin hab military ma noqon karto qofka bini aadanka ama mas'uuliyadda uu hayo waymu dadka runta u sheega oo yiraahdo warintaas oo ciidana naga dhimatay siyaasayna u dhinteen haddana hawshaasaan wadnaa siyaasayna tahay dadkana u tacsiyeeyay wasiirka dhamaalaha hadda Ismaacilin madaxweyne ilaa hadda kama hadlin marka waa dad akabudlan waxaan u sheegayaa maantii galkacyo la soo weerarayay oo la soo weerarayay jirima la soo weerarayay wiilasha baran iyo ceer gaabo iyo ka baxayay waadiyabisay in lala dagaalamo dadka argagixisada ay soo galay la badbaadiyo dadka loo soo galay iyana maanta imay yiraahdaan ciyaal baa la dilay iyo naaga lagu dilay naagu soo naf male soo ku ina dhalay maaha ciyaalku soo ku ina dhalay maaha soo naf male hadiiba kama soo qaadba in la dilay baa aan askar la dilay baa kuwaas soo naf male oo dadkeenii maaha uu ku faanayo waa la dilay oo inta ciidanka qarinayo uu ku faanayo dumar baa la dilay dumarka ayaan wasiirku u aqoon dad jira u aqoon marka aad baan ugu xumahay shakhsigaas oo kale in wasiir laga dhigo waliba wasiirka amniga laga dhigo tan kale aad weydiisaasha kale weydiisa maxamed cabdi waxay haydeen wasiirada beesha ay ku jiraan wasiirada beesha ay ku soo jeedaan gudaha baarlamaanka afarta wasiir ee beeshina ay ku leedahay Puntland mar haddaan leedahay beel ahaan baan loo dilay oo loo laayay inay is casilaan Soomaa mar haddaan dadkooda cabdi nimanka meesha tagay nimanka meesha jooga waxa weeye kambani aad u shaqaysid waxna kama sheegi kartid ciyaal bay meesha ku biishaan iyagana iskood u tagay dad iyo shakhsi ma metelaan dadkaasi
مانا كميدها ويو مانتا نمكي او ارحموي يالكو ديرالو لينيو كان هالوي كان دمكوي ونن تشيجيسا يالوشيسا يالوش العيار بالايرا كاسوكالي ونن ماشي سكافوديا ونن يسو كاسدن ابدولي يسوغو انكلاتسن بس رير ماكر ايو انتو كوبدلي ان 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 بدلي ان افاينكي بارلمانكا ايو كوبدلي ميدوشيليا مكا ماها ميدرير كالاغالاتسالي ماها ميدرير كمترا مكا مورن كرتيد نن isku u shaqaysanaya ciyaalkiisa uu bisho u shaqaysanaya wiil ugu noqon hindiya u shaqaysanaya jaamacad uu ka bixiyo u shaqaysanayo kuma abdii ma oran kartid muxuu halwaay muxuu waxa uu qaban waayay waa shakhsi waa nin meesha iska fadhiya waa sample meesha iska fadhiya sida aan la socono buuraha galgala iyo deegaanka waxa degan dad fara badan oo reer miya dad fara badan oo xoolo dhaqata oo deegaanada degan een arrimaha shalay meesha ka dhacay ee tacsida ahayd iyo fool xumadi meesha ka dhacdayna een waxay dhalaysaa in ciidamada Mareykanka iyo ciidamada faraha badan leh ee jooga Soomaaliya hadda inay dhulkaas weeraraan bad iyo dhul iyo cirba laga weeraro een arrintaas dhibaato saameyn inta leeg ku yeelanaysa dadka shacabka inta leeg ee masaakiinta meel degan abdi waxa weeye si Mareykanka iyo dadka aad sheegaysa 20kii een almost hadda 10 years ila 15 years meesha dadkan waa ku jireen waana la ogaayay meesha maalmo maalinta ka sii badsa waa sii badanaya een Mareykanku waa yimaada hadba mar buu iska duqaya dadka aad sheegaysid oo maatada ah ayay duqiyaan xoolahooda duqiyaan kadibna way iska tagaan een marka een maaha de wax u soo deynta yimaadaan iska duqiyaan iska noqdaan waa bulaan oo kale oo ciidankii dadkii intay meesha uga baxeen intay dadkii oo aanay ay difaaci kar waayeen inta ka baxeen hadu tanay yidhi naagay iyo waalid dilay ciyaal yar waa kuwaas oo kale weeye iyagu laftigoodu wax xarim maayaan dadushaas meeshuna wasan ku sheego waa meel buura waa meel la iska arkeen ilaa gudaha la isu galo waa meel aan وملان وحوي ومل آد وادقوي إن وح كرك اللي قد قوي أنا وح بدن ترميسو إما يدتك مش الدجان كوا حول دقت هذا الله يما هي حويا تيارد دول هي هم ليسا أو مرك قوا مي مدام راش ياتي مادي وادقت أرنتا بيشا كده عضي واحد أرن آد فرحن أو هنتي قفك بن آدك دمير كلا دم قيسا إن وح نحسوس الله نحرسه قاشا نصره تصبح له وحاس كيسي ويل كيسي وكل انتين arimaha inta saraakiil kale oo reer Puntland baa ku midtana ama Soomaaliyeed ba een hadii aad leedahay beelahan een Puntland baa noosaasisay een ma ka shirteen maxaa sa idin tala meel idin yala een waa su'aal fiican dad kale een dadku een waxa weeye dadku maamul baa dhisaysan hore kugu sheegay een maamulkaas oo aad u xojiyeen ciidankiisii sameysteen dowlad ahaan u sameysteen laakiin waxaan ku sheegay abdii in baashinta la dafay reer laga dhigay oo la qaatay inta jeebka lagu rutay reer hadba meelaha diyaarad la raaraa oo meelaha la marmaro een taladu waa iman doonta waana laga tashan doonaa een dadkanina way isku tashan doonaan insha Allah waana ku tala jiraan hadda say isugu tashan lahaayeen laakiin awl rajo waxay kala ahaayeen Soomaaliya markii hore isii kala burburtay Soomaaliya markii kala burburtay Puntland baa la sameystay qabiil ahaan loo sameystay qabiil ahaana de qabiilku ma siisa ma si joogo reer hoosa si jartay su'aal barba barnaamijkeena inaan ku soo gabagabeeyo een saasa soo xitaay waxaad aaminsantahay Puntland inaanay maamul hayn ay maamul reer leeyahay ay tahay masidii hore masaxada waagi la dhistay waxaad maamul ummadu u dhantahay reer sool reer sanaag iyo nimanka halka ka yimid bari iyo wadaf aad ku magacaawdid een laakiin hadda waxa noqotay meel baasha basash ma sii waa sii googooda reer bay hadda u sii googooda marka dambe waad ogaan doonta abdii oo in halka soo fadhiisanay gudlaan oo reerka hadda baasha gacanta ku hayay jeebkan ku ritay iyagoo hadhowto oo soo saan isugu sii dagaal arki doonta hadii aad arintii dagaaladii sokeeyay meeska dhacay aad beelahan buu bedeshay beeshin ay u aragtay in beelahan loo saasiyay een ciidamadii faraha badnaa ee goobta ku dhinto qabiil uu bale qaar ba xaas ka tagay qaar ba carur aagoona ka tagay qaar ba goblamay hooyin ba gulmay maxaa u tala gashay een abdi oo een waxa weeye een kulay de beesh waa tashanaysa oo dadka deegaanka ku jira ama maamul ha sameysteen ama iyagu ciidanay leeyeen ha sameysteen oo beelood horta meesha ragga ku jira rag wax laga qaad karo waa ragga Soomaaliya maanta Muqdisho dhibaatada ay maanta ka taagan ay Soomaaliya ka diglaahday waa dadka ka midka ah oo de dhibaatada maanta ummadii Soomaaliya oo xamar bay isugu timi waa laga saari leeyahay buur inta leeg in reer ka saarana waxa weeyaan kulay laga saar kari maayo laakiin waxaan ogaanaynaa maanta hadii anaga nal ku fiirsado oo la yareer bay dul saaran yihiin reer bay leenayaan buritu
نمان كان نمان نحايا ماها ونمان قلت السوماليين في جيستي كلي نمان كان مانتا ايغانا يولي كلي غير بيدو جوغان اي برتو يقول اي قدونا لكن غير كسا الله واتشدونا عبدي ياسين ادوز مرسلتي ادي يار بن مرسلتي مرلا باب يمرسل حبا وهذا اقدام ذا البرنامج كان كلا وريسني ياسين دعاله وكهلي دقال دي الله هون حريسته قيردي فوش حميدة كل عدد عيدمة بنتو لانا ايقادين كوحالو يغانشر وضياشا ويان دماغ حلاني انتي اكي قريودين يوم بدا الصوماليات با الهي انو سمري ايمان كسيو